waxaynu ku jirnay baan filayaa xaaladaha taagan. Waxaa halkaa ku harsan sicir bararka Soomaa qora la qoro. Dowladdu hadday qaboojiso sicir bararka, ay markuula keento markab raashina iyo markab shiidaala mar keliya hadday keento, sicir bararkaas hoos buu dhacaya. Ninkaa baa amusarkee keenaya sicir bararka cirka qabanaya. Markuu ogaado inay dowladdii raashin keentay, dib uma dallacayo. Ee waxaan oranayaa dowladday sanadkan abaaraha jiray, markab raashinee markab shiidaala keena, haddaad waxba ka qaban karin. Dadkii way dhagabeeleen sicir bararkii baa amusarka hoos ma dejinayo. Kor haddiin awood lagu dejiyo ama sicir lagu gooyaani jirin, deweyni dowladdu keenta way markab raashinaa. Maanta dadku wuxuu afduuban yahay kooxo shidaalkii dad baa keenaya, leedhkii sagtar baa iska loo dad baraysada ayaa leh, maceeshadii dad baraysada leh, waxa la yidhi baa cabsteregu waa xor. Wasaaradda u qaabilsan marka baay cabsteriga hadalkeeda wuxuu ku soo koobmay Ukraine dagaal baa ka dhacay, caalamkana waxa kacay qiimihii intaa ma dhaafinaya. Marka inaan kusoo ururiyo, waxaa loo baahan yahay hay-adaha dowladda ee khusayso, hadday tahay maxay wasaaradda, hadday tahay qorsheynta tahay, hadday maaliyadda tahay, hadday ganacsiyada tahay, iyagoo la kaashanaya dadka aqoonyahanka ah ee dhaqaalaha yaqaana, waxaan leeyahay intervention ku sameeyaanoo ha farageliyeen $50 baa qofka dhowr rufucyo badan u goynaysay. Waxaan ku dhahday uu xoogaa ku yar noolaanayay bisha ilaa 20 maalmood, meelaha ilaa 25 maalmood, dadka danyarta $50 maanta uma goynayaanba. Waxaan ku dhahday dadbad sokoray noqdeenba $50 xoogaa geera rashka ku qaadanayay qoysaska danyartii. Marka waxaan leeyahay iyaga ganacsatada imadow naxariista, Ilaahay si inoogu naxariisto. Waxaan xasuusnahay aniga shaqsigayga ninka idin la hortaagan, waxaan wax ka iibsaday bakhaar baan wax ka iibsaday, alaab ka iibsaday maalin maalmaha ka mid ah. Markaan 5 maalmood 6 maalmood meelaha ka maqnaa baan ku soo noqday, alaabtii baan iibsaday, qiimihi uu iga siiyey qiimo ka duwan buu iga siiyey. Markaase waxaan weydiiyey war maxaa ma kordhay ee bedelay intaasaad iga siisay maalinta hore. Markaasuu isbeddel baa dhacday. Marka maalin saddexaad baan ku soo noqday, markaasuu intii kordhiyay haddana, markaasaan idhi waxaan dee suxa maaha. Aabtan ka ibsaday waa isku mid, waa meel bay wada saaran tahay, dukaan baa waa iska hal dukaana. Marka waxaan uga jeedaa kelmadda, waxaan uga jeedaa nin waliba sicir bararka wuxuu sii adigu kordhi wax kordhi wax kordhiyo oo waatan la war ganacsatada ama ha yaryarata ama ha waaweynati ilaahay ka cabsato. Halka waxaan kaga baxayaa, waxaynu u baahannahay inaynu marka hore wasiirka u yeedhanno xaaladda meesha ganacsiga ogaano, marka labaad oo wax nagu kordhiyo khibrayna siiyo, marka labaad labaadna dee dowladda ka mas-uula dowladdu inay xil iska saarto. Waxay soo dejinayaan laa soo dejiyaan aan daruuri ka dhigano cunneen talacagta lacagta adag baa ku baxda fildhicilka halkaa lagu fildhiciso, lacag adag buu inagu soo galaa fildhicilku, lacag adag buu inagu soo galaa. Wax kasta oo aan daruuri ahayn xagga lacagta waxaan odhan lahaa ha la joojiyo, dowladdu ha joojiso wax kasta oo aan daruuri ahayn, wax alla wixi aan daruuri ahay si aynu xaaladda ugu gudbno. Waayo dee wax kasta lacag adag baa la doonaya in lagu keeno, waxa kasta lacag adag baa la doonaya in lagu keeno. Dee si waxaasuya daruuriga mooyaane wixii kale inooga joogsadaan. Dowladdu ha xakamayso, ha xakamayso, ha xakamayso. Intaynu ka baxayno sicir bararka iyo abaaraha iyo waxaan laga baxayo, waxa laala wixii aan daruuri ahayn ha xakamayso oo ha joojiso. Gidigeen ha laysugu tago wixii lacag ina soo gala adag, lacag adagina soo gala daruuri un ha la soo siiso wixii daruuri aan lagama maarmaan. Marka ilbaxnimo qaldantay
ayaa horta qaaskan ayaa keentay sixir bararkan aan waa ogtiin oo dadka baadiyaha jooga xoolaha la nool ama beeraha haysta wuxuu u soo go'aabay qorsheeyaan oo sanadkaba isku filnaysiyaan aan dibadda qorshaha ay sameysteen ilaahayna waa ku asturaa oo ku noolaadaan oo weligoodba ma baahdaan weliba wax bay bixiyaan oo kii u yimaadeen way aan kii soo maray iyo kii wax soo moodaba way ka taageeraan aan taasa dhaqanahay tii waa laga yimaa magaaladii markii la soo galay dhaqankii ba khaldamay oo waxa la isii reer magaalada noqdo saas qasaas waa taa waxa lagaga baxayaana waxa weeye deeyado reer magaalnimada ilbaxnimada uu la saxo istaasu ba saxitaan u baahan oo wax naafaca oo dadkii anfacaya ay isticmaalaan waxyaalaha qeyra naafacaana la iska daayo diinta islaamku ma ogola inaad waxa qeyra naafaca aad maalkaaga geliso marka waxaan soo jeedinayaa mar haddeenna wax soo saar lahayn oo inagu ayna waxba dhoofinaynin ee wuxuma aynu keensanayno wixii aynu u baahannahayba boqolkiiba sagaal iyo sagaashan dibaddeenu kala nimaadna waxaan isticmaalno wax kas badhanna ha noqotay wax walba xitaa tamaandhada Itoobiya inooga timaada oo jaarka marka mar haddeenna inagu waxba la soo baxaynin dee sicir barar wuu jirayaa marka wuxuu dhan waxay ku soo ururayaan ilbaxnimo inaga khaldantay aan waxna la soo baxno waxaynu haysannana aynu nidaamsanno.